dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay raali gelin kale oo ku wajahan arrinta dowladda Masar kala dhaxaysa tan iyo booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay dalkaasi Masar. Waxaana si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo Soomaaliduba ay u eegayaan habdhaqanka iyo dhaqaaqyada ku wajahan sida loo maareynayo arrinta Masar. Waana warkii ka soo bilowday biyo-xireenka ay isku hayaan Ethiopia iyo Masaarida oo madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fattaax Siisi uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay la qaadatay Masar sida ay u tahay xaq qanuuniya in la difaaco dhammaan biyaha wabiga Niilka qaybta Masar ay leedahay. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dayay toddobaadkii hore inuu dadaal geliyo si uu meesha uga saaro warka in Masar iyo dowladda Soomaaliya ay isku raaceen in la difaaco biyaha Masaarida. Laakiin hadalhayeenka warkiisa waxa uu sheegay ama u muuqday in uu si cad u sheegay in madaxweynaha Masar Cabdi Fattaax Siisi uu ka been sheegay labada dhinac waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ha yeeshee, maalin kadib isla hafayeenka ayaa hadalkaasi raaligelin ka bixiyey, waxaana loo fasirtay inay tahay cadaadis ka yimid dhinaca dowladda Qaahira oo ay ku cadaadisay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay lagama maarmaanka u tahay inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan arrinta biyo-xireenka ay isku hayaan dalalka Suudaan, Ethiopia iyo weliba Masar. Masar waxa ay galaangal xooggan oo siyaasadeed iyo mid amniba hadda ku yeelanaysaa Soomaaliya, inkasta oo 40 sano ee lasoo dhaafay ay ka mid ahayd xulafada sida weyn uga soo horjeeday xukunkii uu hogaaminayay Farmaajo. Haddana dhinaca kale, hadda waxay aaminsan tahay inay timid dowlad ay wadaa iyo saaxiib dowla noqon karto. Imaanshaha xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la rumaysan yahay in Masar ay gacan dhaqaale ku lahayd, sidaasoo kalena qaybo ka mid a saaxiibadeeda siyaasadda ee dalalka ay dadaal xooggan gelisay sida ay u taageeri lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa leh faragelinta Masar iyo joogitaankeeda Soomaaliya waa uu sii xoogaysan doonaa bilaha iyo sannadahan ugu soo wajahan haddii aysan imaan dhacdooyin si degdega isku dhabbedela. Agaasimaha nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir iyo saaxiib dhow la yahay dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo u soo jiiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna horay ugu damacsanaa aragtida Imaaraadka in arrintooda ay sii adkeeyaan. Toddobaadka soo socda Muqdisho waxaa la filayaa inay yimaadaan khubro la aaminsan yahay inay u badan yihiin xubno dhanka sirdoonka oo ka socda dowladda Masar. Yoolka iyo imaanshahooda Soomaaliya ilaa hadda tafaasiil xooggan lagama hayo, waxaase la aaminsan yahay inay bilow u yihiin furidda albaab cusub oo dhinacyada Muqdisho iyo Qaahira u bilowday, kaas oo gusoora wanaagsan hadda ku socda. Arrinta biyaha wabiga Niilku waa xiisad weyn oo weli si weyn u taagan waddamada Afrikana, waxa ay qaarkood weli si weyn uga kala safan yihiin dhammaan dhinacyada. Addis Ababa waxa ay ugu yeertay maanta inay dib u bilowday qabashada biyo-xireenka wajiga labaad biyaha gelaya. Ha yeeshee, Qaahira waxa ay qoraal u dirtay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa, kaasoo ay kaga dacwootay Itoobiya tallaabada ay qaaday. Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa gool cusub oo ay waddamada Ethiopia iyo Masar ku hardami doonaan xilli dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay si feejigan ula socdaan dhaqaaqyada labada dalba ay wadaan, iyada oo Ethiopia ay maanka ku hayso in Soomaaliya ay la leedahay xuduudda ugu dheer ee dhinaca bariga. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli aan caddaynin mowqifkeeda siyaasadeed ee ku wajahan dalka Ethiopia oo saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya isku hayntooda xilligan inay u soo waaridaan Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay halis gelin karto deganaanshaha amniga iyo midka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tiirsan kaalmada caalamiga ah iyo kumanaan ciidamo shisheeye oo jooga Soomaaliya. Ugu dambeyn, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta Masar maxaa ay ugu soo kordhin kartaa marka loo eego taageerada siyaasadeed iyo midda amni ee ay u baahan tahay dowladda federaalka. Sidaasoo kale, siyaasadda gudaha ee Soomaaliya saameyn noocee ah ayuu xiriirkan ku yeelan doonaa waa su'aal labaad oo aan weli jawaab loo hayn, laakiin laga sugayo maalmaha inagu soo wajahan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
tahay application PC inaad lacag ugu diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta isla markaana ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagta waxay si degdeg ah ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta PC waxa isticmaali kara dadka ku nool America iyo Europe kala soo deg App Store ka ama Play Store